daawadayaal kusoo dhawaadacan sida media hodlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe share gombeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyey gudoomiye degmo oo mar kale lagu dilay qarax qaraxii maanta magaalada muqdisho ka dhacay ma ahane qarax kale ayaa waxaa lagu dilay gudoomiye 9 sano in ka badan degmadaasi maamulayay gudoomiyaha deegaanka raas kambooni ee gobolka jubbada hoose ayaa lasoo sheegayaa inuu ku geeriyooday qarax miino oo lala beegsaday gaadiid oo la socday islamarkaasina halkaas uu ku dhintay qaraxa oo ka dhacay isla deegaanka ayaa la sheegayaa inuu haleelay gaariga uu saarnaa gudoomiyaha deegaankaasi raas kambooni oo qaabilsanaa maamulka jubbaland cabdulaahi diiriye ayaa la yidhi magaciisa wararka waxa ay sheegayaan in gudoomiyuhu uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi miino isagoo ku dhaawacmay isagoo dhowaad muddo 9 sano ahi maamulayay deegaanka raas kambooni oo ku yaalla koonfurta fog ee gobolka jubbada hoose ee kaabiga ku haysa xadka dhinaca badda ee soomaaliya kenya islamarkaasina halkaasi u tagay waanwaan ururka al-shabaab ayaa sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi lagu dilay gudoomiyihii deegaanka raas kambooni waxayna intaasi ku darayaan in sidoo kale ay qaraxaasi ku dhaawaceen askar ka tirsan ciidamada kenyaanka ee balse ma jiraan warar madax bannaani oo xaqiijin kara arrintaasi maadaama la leeyahay gudoomiyaha iyo askarta kenyaantiga ahay inay wada socdeen maamulka jubbaland ayaa ilaa iyo hadda war ka soo saarin qaraxii lagu dilay gudoomiyihii u qaabilsanaa deegaanka raas kambooni ee gobolka jubbada hoose islamarkaasina ilaa iminka war laga sugayay si kastaba ahaatee ururka al-shabaab ayaa ku faantay inay ninkaasi dileen iyo askar kenyaati ah ayay sheegeen halkaasi ay ku dhaawaceen wixii wara kusoo kordhay dib ayaad ka daawan doontaan daawade dhinaca kale guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka koonfur galbeed oo lasoo magacaabay islamarkaasina qaban doona mar dhow gudoomiye ku meel gaarka ah ee golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya xildhibaan xasan cabdinuur aadan xasan albaro ayaa maanta oo arbaco ah magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqayn doonto qabanqaabada doorashada afhayeenka baarlamaanka ee maamulkaasi halkaasi ayaa weli waxaa ku dhex rafanaya nabad iyo nolol islamarkaasina waxa ay doonayaan afhayeen baarlamaan oo ayaga oo ka amar qaatay islamarkaasina xulashada baarlamaanka hadhow soo socda ee dowladda federaalk soomaaliya halkaasi u maamulo haddaba dadka guddigay ayaa waxaa loo kala saaray sida tan xildhibaan cusmaan bulle macalin xildhibaan cabdiqaadir xasan cabdiraxmaan joker xildhibaan mukhtaar maxamed aadan xildhibaan aadan cali sheikh xildhibaanad binti ibraahim cali xildhibaan maxamed sheikh maaxi yuusuf xildhibaanad shukri cumar maxamed xildhibaan qaasim maxamed abuukar xildhibaan careedo ayaa layidhi xareedo xildhibaanad xareedo ibraahim xuseen xildhibaan idris axmed yacquub xildhibaan injineer ibraahim macalin cali doctor cabdirashiid maxamed nuur iyo sidoo kale shukri faarax cali axmed bashiir axmed cusmaan maxamed gaarane intaas ayaa layidhi guddiga islamarkaasina soo dooran doono guddoonka baarlamaanka federaalk soomaaliya islamarkaasina qabanqaabi doono si kastaba ahaatee baarlamaankaasi ee koonfur galbeed ayaa waxaa la doonayaa in nabad iyo nolol halkaasi ay soo saarato gudoomiye baarlamaane ayaga aaminsan islamarkaasina hadh ugu ololeeya doorashooyinka soo socota ee qaranka dhinaca kale maamulka somaliland oo ku dhawaaqay inay xidhayso dhammaan xuduudaha kadib cabsi kusoo wajahday cudurkani halista ahi wasiirka horumarinta caafimaadka somaliland ahna gudoomiyaha guddiga qaran ee ka hortaga cudurka caabuqa 19 ayaa maanta ku dhawaaqay tallaabooyin ay uga hortagayaan caabuqani islamarkaasina oo sheegay xuduudaha dalka dhammaan inay wada xiriyaan wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa ayaa sheegay in laga bilaabo maanta rakaabka soo degaya garoonka diyaaradaha cigaal ee magaalada hargeysa la geyn doono uu yidhi muddo 14 cisho ah la karantiili doono islamarkaasina meel gooni a lagu xiri doono waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhammaan somaliland ay xirayso laga bilaabo maalinta berito ah xuduudaha keliya lasoo gelin karo ayaa layidhi raashiinka shidaalka iyo daawooyinka sidoo kalena ay geeyaan ciidamo aada u fara badan oo ilaalinaya meeshaas waxaa soo galaya ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in la fasaxayo shaqaalaha xukuumadda marka laga reebo shaqaalaha garoomada diyaaradaha degedaha bankiga iyo qaybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo warfaafinta iyo shaqaalaha dowladda hoose sidoo kalena shaqaalaha qaar ayuu ku amray inay guryahooda ku shaqeeyaan islamarkaasina ay joogaan somaliland ayaa aada uga digtoonaanaysa cudurkani caabuqa ahi ee 19 waxaana qaar ka mid ahay ee gobollada somaliland la geeyey dhakhaatiir kala duwan kuwaas oo dadka ka karantiilaya cudurkani caabuqa ah ee adduunyada farabaan ku haysa si kastaba ahaatee somaliland ayaa iminka waxay doonaysaa inay halkaasi ku karantiisho cid kasta oo ay ku aragto cudurkani dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey khasaare dagaal culus oo ka dhacay dainonai
faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalo maanta ka dhacay deegaanka Dainuunay oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari kaga xigta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina halkaasi khasaare xooggan oo ka dhashay. Dagaalkan koowaad oo dhacay saakay ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weeraro gaadmaha ay kusoo qaadeen iyagoona kala wareegay ciidanka dowladda halkaasi, ayaa layidhi. Al-Shabaab ayaa dagaalyahanadeeda ay muddo kooban waxa ay ku sugnaayeen Dainuune iyagoo meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya kadib weerar rogaal celis ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ay ku qaadeen halkaasi, kadibna uu mar kale dagaalka socday dagaal aad u fara badan uu ka socday halkaasi qaatay inuu dhex maray labada dhinac, kaas oo la isku farasaaray islamarkaasina khasaare xooggan soo kala gaaray labada dhinac. Ugu yaraan ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dagaalamadaasi ku dhintay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishani ayaa tilmaamaya inay dib u qabsadeen gacan ku haynta deegaanka oo ay mid istaraatiiji u ah kuna yaala gobolka Bay, islamarkaasina aad ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab ka soo gaaray dagaaladaasi, balse xaalada ayaa ah mid weli aad u kacsan, islamarkaasina ururka Al-Shabaab dhankooda ay sheegtay inay guulo ka gaareen. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ku qaadaya saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku yaala gobolka Bay iyo Bakool, islamarkaasina intooda badan looga awoodroonaada. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaa kusoo dabin doonaa khasaaraha halkaasi ka dhashay. Axmed Kaari Qorqor, madaxweynaha Galmudug, ayaa waxa uu soo xirageliyey Axmed Gelle Xaaf, islamarkaasina madaxweynihii hore ee Galmudug. Si kastaba ahaatee, Xaaf oo gaalkacyo ku sugan islamarkaasina dhistay maamul u gooni ah xildhibaano iyo wasiiro iyo baarlamaan halkaasi ku leh, ayaa waxa ala leeyahay madaxweyne Qorqor ayaa iminka soo xirageliyey. Wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay gaarayaan halkaasi, islamarkaasina la doonayo inay wada hadlaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cali Geelle Xaaf ayaa aqbalay inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen waxgaradka dadaallo lagu xalinayo khilaaf ku dhexeeya, islamarkaasina la doonaya in madaxweyne Xaaf uu isku soo dhiibo Qorqor, islamarkaasina oo Cali Masaarka kasoo qayb galo. Xubno ku dhow madaxweyne Xaaf ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Qorqor uu galkacyo ku tagi doono booqasho uu kula kulmayo madaxweyne Axmed Geelle Xaaf, oo halkaasi oo ku haysta xildhibaano, madaxweyne ku xigeen iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada Galmudug, islamarkaasina sheega halkaas inuu isku magacaabay. Madaxweyne Xaaf ayaa aqbalay in la xaliyo khilaafka, islamarkaasina ay garwadeen ka noqonayaan xubno ka mid ah waxgaradka Galmudug iyo beeshiisa, ayaa layidhi. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee cabladda Cali Masaarka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Yuusuf Garaad Cumar, oo maalmahan socdaal ku marayay deegaano ka tirsan Galmudug, ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaasina oo arrintaasi xaliyey. Si kastaba ahaatee, kulankani ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen aan idaahdee dhacdooyinkii hore uga dhacay Galmudug, kuwaas oo weli taagan ee xalka u baahan iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Axmed Geelle Xaaf ayaa waxa la leeyahay waa uu ku qasban yahay inuu ogolaado Masar Qorqor, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso markii ay gada kasoo jeesato inay awood ciidan u adeegsato madaxweyne Xaaf, islamarkaasina kaalkacyo ay doonayso inay kala burayso dadka halkaasi isku sheegay inay yihiin maamul. Si kastaba ahaatee, waantani Qorqor iyo Xaaf ayaa iminka soo idlaatay. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xaaf ayaa aqbalay inuu la kulmo madaxweyne Qorqor, islamarkaasina uu kasoo qayb galo calay masaarkiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay hadal hayntii ku xadgudubka madax bannaanida dalka ee Ethiopian Airlines, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay wararka sheegaya in diyaaradda Ethiopian Airlines ay si joogto ugu xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ka degtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalka lagu soo rogay xayiraad ka dhan ah duulimaadyada caalamiga ah ee dalka dibadiisa. Madaxweye Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dowladda. Waxa uu sheegay in Ethiopian Airlines duulimaadyadeeda dalka ku timid ay ogolaasho uga heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiir Oomar ayaa sheegay in dalka ay ka jirto shuruuciyo kala dambeyn, sidaasi awgeedna duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines ay maalmihii lasoo dhaafay ku tagtay Hargeysa iyo deegaanada kale oo marta waxaa yidhi oo martay shuruudaha dalka u yaala.
sida aad la socotaan dalka waxa uu leeyahay shuruuc waxayna shuruucdaasi qabataa dalka wuxuu yidhi dalka oo dhan diyaaradda Ethiopian Airlines hargeysa iyo meelaha kale ee ay ka degtay waxay ogolaasho uga haysataa dowladda Soomaaliya ayuu yidhi wasiirka duulista hawada maxamed cabdullaahi omar Soomaaliland ayaa horey u sheegtay in hawadeeda iyo iyadu maamusho iyadoo warqad ka soo baxday toddobaadkii hore ee ku joojisay duulimaadyada dalal ay ka reebtay Ethiopia wixii intaasi ka dambeeyana diyaaradda Ethiopia Airlines ayaa dhowr jeer ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadal haya ama u arka in diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya islamarkaasina ay isha uun ka eeganayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku hayso maamulka hawada ee dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Ethiopian Airlines ayaa iminka duulimaadyadeeda caadiga ahaa ay ka wadato Addis Ababa ilaa magaalada Hargeysa